aragtida sharciye qaan ahaan ay ku filan tahay awood baanay u leeyihiin iyagoo isticmaalaya qodobada kale ee awoodda u siinaya commissionka inay qabtaan doorashooyin oo mas'uuliyadda iyo maadhibka iyagu leeyihiin natiijooyin soo saaraan muddeeyaan kala hufaan kala haadiyaan commissionka laba mid baa u yaalla inay xeerarkii law number 14/2011 iyo law number 90/2020 labada xeer xeerka doorashada guud iyo xeerka furashada ururada iyo xisaabta qabiyatir sharci oo kooban intay ku sameeyaan inay geeyaan golayaasha oo golaha xukuumadda geeyaan iyo golayaasha baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badanna uu ugu soo baxo iyadoo ay sameynayaan qabiyatir kooban oo aan muran badanna abuuri karin jawiga doorashona qaban kara aan golayaashuna aanay ku kala aragti duwanaan karin aan ummadda iyo bulshadana u sheegaya waxaa haboon in laga baxo political dhallug inuu dalka u jihaysto nidaam doorasho maanta waxaan aaminsanayaa caqabad sharci oo saa u weyn inaanay jirin ma jirto haddii laga maaro waayo oo uu commissionku xal kala waayo qodobka wuxuu isticmaali karaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waayo maxkamadda sare commissionka waxa u sheegtay shaqadiina qabsada bay tiri waayo shaqada ay qabatay 2022-kii anagu ka gareeyay qaan ahaan waxaan u arkaynay sharci qaanada fara badan inay maxkamaddu yacni yaro taraartay oo ay dee wixii lagala hadlay ee laga dacwooday durucdii tafsiirkee loo soo gudbiyey yaro taraash laakiinse maanta waxaan ka garaabaynaa inuu xal haago waankaas commissionkii cayimay muddadii doorashada ururada ay qabanayeen haddii ay ka dib dhacdo December doorashadaas jadwalka oo dhan ba khalkhalaya waxaa laga yaabaa inay muddo kordhin 2 timaado oo doorashada madaxtooyadeena dib isu riixdo garyaqaan maxamed ismaaciil ciise oo ka mid ah garyaqaanada reer somaliland oo goor dhoweed nagu soo booqday xarunta guud ee telefishinka horyaal ayaan wax ka weydiinaynaa muranka doorashooyinka somaliland gaar ahaan go-aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka somaliland garyaqaan ku soo dhowow telefishinka horyaal raxmaan raxiim horta horyaal sii kula mahadsan tahay go-aanka guddiga doorashooyinka ay ku muddeeyeen doorashooyinkii labada ahaa ee ururada iyo doorashada madaxtooyada wuxuu ahaa runtii go-aan soo afjaray dood iyo muran iyo buuq siyaasadeed dalka ka taagnaa oo ilaa soo taxnaa 2021-kii dhammaadkiisii ilaa maanta oo maxkamadda sarena ay kasoo saartay go-aan hore January 2022-kii bishii koowaad ay qaraar kasoo saartay maxkamadda dastuurigii murankii ilaa maanta uu taagnaa laakiinse go-aanka ka soo baxay commissionka doorashooyinku wuxuu noqday mid xal u noqda soona afjara murankaa oo ku saabsanaa murug sharci iyo allahu mustacaan iyo xilliyo muddooyinkii xisbiyada liisankoodii oo dhacay iyo muddadii ururada oo furantay isla markaana xisbiyada mucaaradku ay ku doodayeen ilaa markaa doorashada madaxtooyadu inay soo horeynayso oo ay gelayaan muddadii lanalaysa la soo dhaafay liisankii xisbiyaduna uu dhacay December 2022-kii bishii 2-aad 2-aadkeedii meelaha 2-aadkeedii ugu 10-kii dambe bisha ayuu dhacay sidaa awgeed waxaa laysla soo dhaafay saaxaddii sharciga waxaa laga soo baxay yacni eriyadii ama xilligii xayndaabkii sharcigu uu dee haboonaa maanta markaa waxaa weeye commissionka doorashooyinku anigu horta kulli waan ku hambalyeynayaa go-aanka ay soo saareen ee ay ku muddeeyeen doorashada waayo xal kale oo yaallay ma jirin xisbiyada mucaaridku xisbiyaduna mucaaridii maxaa fimidka doonaan haadan liisinkoodii hadduu sanad ka hor uu dhacay oo ilmusta iminka 7 bilood ka hor oo liisinkoodii dhacay doorasho madaxtooyo geli maayaan taasi sharciyadda way kasoo horjeedaa caqligana saliimkana way ka hor imanaysaa macquul la maaha sinaba waxaa iyaduna timid doorashadii ururada iyo xisbiyadu ku tartamaya oo iyadu lafteedu mugdi ku jiray sharciyadda lagu qabanayo oo golaha wakiiladu beri dhaweed ay isku dayeen inay kaabisii wax kabadel ku sameeyaan labadii xeer law number 14/2011 iyo law number 90/2020 xeerka doorashada guud dabadeedna
هذانا يجي قلها جورت لحدودا أي كابستها يروح كبدل كه أو مرن يمجدي كده هنا أي كل حبان شرطي إن مركا أنت حالا ده جود بظروفها عليك أي كوميشن كو كنت يو بره جي سينمان ويسمي شقده دينه ويقبصه سوى فقسن حركة دورشلي جود قلب كل حد وشيء جي ما ندك كوميشن كا إن عيمان دورشوين كا وأي يو أود سكليهم وح حسود مظل المحكمة ده صار أي وجود بيان أو أي عطسي وجود بيان عليهم لصو كل شيء جد ورشلا صهر رئيس تاسو رنتي أي هاي الدوف وكميشن كسميه وأي محكمة ده أود ده عمله محكمة الدستور يكسر على سي وحيتر الشغل دي نغبصه مركا أو قرار بكسو صارت and هرتا كميشن كمركا أيو ليري أو صو صار يقوان كا حنا نمسنه مرة كان مدد دير صوت حنا صوت تاجنا إن أي صواف شرطي قوان كي مالنتي دويد ودورشة ورورادا كون دي كوميشن دورشة كتيسة مش الصوص مش الله بيتورناد إيه سنة دنا إنه كتشنو سيدو كلانا وكون مدي دورشة دي ملح توي ده مش سنة كا صوص على لمات كيسة ومالنتي وقبلي وأستي أرنت هسوا أرن شوتي إن جالس على سك كرايسيس كي إنه كتشرني مران كي سياسي مران كي شرعي ماذا وبي دلك كتشرني كنتي ظروف عليك بعد دلك كتشرتي أو لقى عليه أو مركم وتشرو مران سياسي أما دكان عشلا سياسي حسامين كوي على تهرو مرك دلك لقى عليه أو حد عا دكان عشلا عن لقى عليه وحالة دلك وحي كتشري سه مرك يستقبلت أنا استقبلته مركا وحنا مثلا هاي إن أرنتها الصواب شرنتين لقى بحي ده بدنا حوي حزبية ذا هي أورو رضا إن ترتمان دور شلا سحلالة وقلان وأهل بتجلي إنه قول عدو هي مهمة وحنا وشدي دقوا إن أرنتها إن هالكلام وين حوي إن كوميشن كوا كان مدي دور شلا أورو رضا وحمهمة إن بشدة الله يفتيميو كوميشن كي محو هذيك سنة سيقو دورشة دي قرادة إيه حزبية دي توسكا هاي أقبطو شرعية دو كدولي نظام كراعي حا بروسيد شرح أما النظام حبراعة أو راعي وحا ترتي المحكمة الدستور دي صوصارتي قرار لابد يكون يلا بيلا تنكي بشي كواد نحية تنكي دي قرار كا أو ترسيكي سوها كو سيروان لابد يكون يلا بيلا تنكي قرار كاس وحاوق بي دعوة دا أو فرطي مواطنين قاركو دا أورو رسي أسيد ليهين ومسؤولين كيهين عبد الله حسين إيمان رك بضرنو عاسا أي كتشرة مسؤولين أورو رضا ودونياش أورو رضا قرار كا محكمة دوحي كوميشن كا وسوء تشيدي إن ودقان قلي هاي أو حاركي لو نمبر فوردين لبدا كوني كوبيتون at same time waxay waxay ka saartay doorashadii ururada iyo iyo goleyaasha deegaanka ee isku dabranayd way kala furtay maxkamaddu waxay laashay in la wada qaban karo doorashada ururada iyo goleyaasha deegaanka maadaama goleyaasha deegaanku iyo doorashadii baarlamaanka hore dalku u galay ay isku sidkanay waxay commissionka ku amartay inay qabtaan doorasho ururo iyo xisbiyo toos u wada galaan in allah mustaan waxa muhiim ah xusid mid qodobka lixaad waxay marka qodobka lixaad ee law number 14 2011 xeerka furashada iyo ururada xisaabta ayaa wuxuu sheegaya procedure-ka ay u qabanayaan commission-ku qaabkii u kala reebiya codadka tiradooda gobolada oo sida ay u qabanayaan boqolkiiba labaatan qodobkaas oo oranaya saddexda xisbi urur doorashada dowladaha hoose ka hela marka doorashadii dowladihii hoose way ka maqantay qodobka uu nasaxay qaybo ka mid ah oo farqada koowaad ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay farqada shanaad xarfaha ugu dambeeya marka qodobka marka laga tago doorashada dowladaha hoose waxa kaga jiran xur ahaan ereyada laga saaro procedure ahaan inta kale commission ku isticmaali kara
oo wuxuu ku soo saari kara doorashada ayuu ku qaban kara een commissionka laba mid baa u yaala inay xeerarkii law number 42011 iyo law number 90 ee 2020 labada xeer xeerka doorashada guud iyo xeerka furashada ururada iyo xisaabta qabiyo tir sharci oo kooban intay ku sameeyaan inay geeyaan golayaasha oo golaha xukuumadda geeyaan iyo golayaasha baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badanna oo ugu soo baxo iyadoo ay sameynayaan qabiyo tir kooban oo aan muran badanna abuuri karin jawiga doorashada qaban kara aan golayaashuna aanay ku kala aragti duwanaan karin taasi waa dariiqo u furan iyo option kalabaad waxa weeye haddii ay ka gaarsiin karin waa ilaa waa kuwan already commissionkii cayimay muddadii doorashada ururada ay qabanayeen haddii ay ka dib dhacdo December doorashadaas jadwalka oo dhan ba khalkhalaya waxaa laga yaabaa inay muddo kordhin labaad timaado oo doorashada madaxtooyadeena dib isu riixdo oo laga gaarsiin kari waayo timelineka commissionku ay dee qabsadeen ee labada doorasho u dhaxayna ee lagu qabanayo marka waxaa u haboon maadaama ay doorashadiina cayimeen waxaa u haboon inay isticmaalaan qaraarka maxkamadda sare oo qodobka lixaad wixii ka hor imanaya doorasho urur golayaal deegaan ka hadlaya inay intay meesha ka saaraan wixii kale isticmaalaan oo uu soo saaro commissionku habraacyo xeer nidaamiye iyo habraac ay ku kabayaan go-aanka maxkamadda dastuuriga iyo qodobka lixaad ee law number 42011 habraac iyo xeer nidaamiye ay ku kabayaan aniga aragtideeda sharciyaqaan ahaan way ku filan tahay awood baanay u leeyihiin iyagoo isticmaalaya qodobada kale ee awoodda u siinaya commissionka inay qabtaan doorashooyin oy mas-uuliyadda iyo maandhiibka iyagu leeyihiin natiijooyin soo saaraan muddeeyaan kala hufaan kala haadiyaan marka marka haddii ay ka gaarsiin waayaan in ay kaamista iyo wax ka beddelkaas ay ku iman weydo oo ay proposalkaasi kaga soo gaari waayo laba bilood ka hor muddada doorashada ay qabanayaan waxaa haboon inay isticmaalaan qaraarka maxkamadda sare tirsigiisu ahaa kow amarkaasiisa u fuliyaan islamarkaana commissionku soo saara habraac iyo xeer nidaamiye ay ku kabayaan oo ay ku naashnaashinayaan oo ku naaxinayaan go-aanka maxkamadda dastuuriga mucaaridka anugu maan horta kulley maan adag haddii jirto ma filayo xeerku oo xeer shaqeeyay maxkamadda dastuurigaana tiri oo xeerka lagu kala nidaaminayo ee soo far shaqaynayay imika ururada la diiwaan geliyey ee ilaa imika diiwaan gashan ee broceskii labaad ee filterta u diyaara ee inay doorashooyin galaan waa xeerkii lagu soo kala haadiyey ee broceskaasi u soo maray marka guddida furashada ururada iyo guddida diiwaangelinta ururada iyo xisaabta lagu aasaasay ee golaha wakiiladu ku ansixiyey xeerkaasi waa xeer shaqaynaya uma arko dood inay tahay waxaan u arkaa dood ma dhalaysa waxaan kulley aan ummadda iyo bulshadana u sheegaya waxaa haboon in laga baxo political dhaldhug inuu dalka u jihaysto nidaam doorasho maanta waxaan aaminsanaya caqabad sharci oo saa u weyn inaanay jirin ma jirto haddii laga maaro waayo oo uu commissionku xal kala waayo qodobka wuxuu isticmaali karaa qaraarka maxkamadda sare kasoo baxay waayo maxkamadda sare commissionka waxay u sheegtay shaqadiina qabsada bay tiri waayo shaqada ay qabatay 2022-kii anagu ka garyaqaan ahaan waxaanu u arkeynay sharciyaqaanada fara badan inay maxkamaddu yacni yaro taraartay oo ay dee wixii lagala hadlay ee laga dacwooday durucdii tafsiirkee loo soo gudbiyey yaro taraash laakiinse maanta waxaan ka garaabaynaa inuu xal ahaa go-aankaasu maxkamadda dastuuriga oo uu maanta fursad siinayo commissionku ay doorasho ku qabtaan waayo go-aanada kasoo baxa maxkamadda dastuurigu waa sharci sharciyada ka mida buu noqonaya go-aanada maxkamadda dastuuriga tafsiirada kasoo baxa sharci sharciyada ka mida buu noqonaya qodobada shuruucda ah ee uu laalo ee baarlamaanku soo saaray maxkamadda dastuurigu laashana saasay ku laaleen oo noqon maayaan wax dhaqangala oo dalka ka shaqeeya oo laga dabaqo marka waxaan aaminsanahay commissionku inuu haysto fursad aada u weyn oo haddii uu fahmo uu shaqadooda ku qabsan karo iyadoo aan wax muranay iyo wax khilaafa iyo waxdaba kala jira.
شركه سعودالك هي قارستا علابها اي باري ايو قلبيت هداد قاديد قبلو دا تقا او قول ليه دا اوت قواري دا صباح يه قلب سو قالا بحا قومي سو تلي هاي بيو قارو شركه قبي قود ايو قوحين قاي يجي نوبا قرو قارو قوم كليها تقني وا شركه سعودالك هي قارستا علابها اي باري ايو قلبيت بس كان قامنا انترين لغا قران كوا قابنا راحا قارا ليه قاري وضيال قعال تويا دا قار ويا شوكو قرابيو قور شاك توسوغن كوا قو باري ايو قلبيت قيستك هلا أرق ألاب قري قري أيو بيان أما قنع سيكار قو قورتاني ميلاد قارسين قاري لغو هرو كوا قو باري ايو قلبيت شركة سعودالك باري ايو قلبيت كوحنو مرولبا.